waxaa og tihiin in baran maanta iyadoo aanay xukuumaddu wax tallaabo ah hore aanay ka qaadin baran oo ka mida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in UNDP ay maanta qandaraas ku bixisay oo liska dhisayso ay tidhi waxa loo dhisayaa baarlamaanka gobolka Majeerteenya runti waa nasiib darro waa nasiib darro waa nasiib darro baanu leenahay waxaa looga baahan yahay wasaaradda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha inay u qoraan UNDP tallaabo sharciyana ka qaadaan dalkana ka saaraan hay-adahaasi faragelinta qaawan ku haya qarannimada Soomaaliland iyo kala qoqobkeeda runtii ka shaqeynaya inay tallaabo adag ka qaadaan u soo jeedin lahaa fulinta aadna waanu cambaaraynaynaa waanaanu uga xunnahay ummadda reer Soomaaliland dalkeeda in hay-ado dhex jooga oo ka shaqeynaya ay ka dhex shaqeystaan waxa kale iyaduna la yaab leh oo ka taagan maanta xukuumaddaydii hore aba yaraatee wax way ka jireen mas-uuliyiin ka wada hadasha miidiyaha tanise dee waa qaawani baabay u wada hadlayaan taasna markiiba tallaabo degdega laga qaadi jiray madaxweyne ma iska celida markaa tiraahdo wasiir hebel ku soo ashtakoodo ee wasiir hebel ka ashtakoodo ayaad labadaba ku tiraahdo iska celi dee iska celintaadii burbur bay keenaysaa kii kastee loo tagaa wuxuu leeyahay aniga madaxweynuhu sidan buu igu yidhi ninkii igu beeninaya ha soo baxo ta koonfurta sool xukuumadda waxaanu leenahay daliil weyn iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay daliil weyn inay inaga soo horeeyaan oo yimaadaan dad Soomaaliyeed oo soo gurmaday oo ka yimi kilalka shanaad ee Soomaalida dad ka yimi gobollada dhexe dad ka yimi gobolka Majeerteenya in ay gurmadkoodu runtii inaga soo horeeyo wax la qaadan karo may ahayn ama taageeradooda dadkii ku qaxay taageeradooda inay inaga soo horgaadho runtii ma ahayn iyo in dhaawacooda toona la geeyo xamar iyo meelo kale in loo qaado may ahayn inaynu ka gurmanaabay ahayd hawshu siday tahayna aynu u gallo dhaliisheedana waxay iska leh aan ku canaananaynaa oonu leenahay dalku sida ku jiri maayo madaxweynaada lagu doortay oo xilligii lagu doortay laga joogo muddo sanada oo ayaamo ka dhiman yihiin 7 maalmood ka dhiman yihiin waxa laga taagan yahay gacmo maran dhaqdhaqaaqa xukuumaddaada iyo fulin la'aanteeda hal qodob oo ka fulay miyaad haysaa inta wareegtay ka soo baxday inta fushay iyo inta fulin waad haysaa maanta waxaan qabaa 175 dadka inta danaha yaryar ee shaqsiga eeganaysa ama shaqe eeganaysa mooyaane in nin waliba dareensan yahay xaaladda dalku maraayo iyo inaan laga haynin muuse wixii ummaddu ka sugaysay inaan laga haynin ayaan qabaa taana waad ogtay weliba waxaa leeyahay malaha halkaasaad jeclaysaysa inaan ku celceliye ninku ninkiinba